السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا ميلو باجوكتان ولكن فؤاد قبيلة ديد طبعا أخيرا وحكون بلانسانين إنا نصول نقضو وإنو سادة علينو كوبكي أدونك إن شاء الله برامج كسو نوصو سعوداء وانا قلي دونا لكن ديبكو حكا دعاي جاجرك موبيلكيغا وهلابي وابحay mid kala soo iibiyay nimanka charger ku jira laakiin ka horeeya waxaan jeclaystay asxaabta intii igu xirneed 2007 waxaa jirtay sheekaan bilaabay inkastoo sheekooyin badan aan qabyo ka dhigay waqti la'aan aawadood waxaa jirtay sheeko la oran jiray kulankii murugada salmiye mukhtaar asxaab badan ayaa sheekadaas jecleed sheekooyinka markaa qoraayo inkastoona qoraa ahayn laakiin waxaa jeclaa inaan iskaga falfalaado wax akhrinta waa jeclahay wax qoristana waa jeclahay labadaba sheekada kulanka murugada inaan joojiyo horta waxaa kalifay asxaabta akhrisa sababtoo asxaabta qaarkood ayaa kula soo xiriiraya waxay ku leeyihiin niyahow sheekada qaybtaa maanta qortay waxay u eg tahay qayba aniga iga hadlaysay qisadaas saasi aniga igu dhacday marka qof walba saas ku yiraahdo waxay way ku taabanayaan wixii ay taabtay haddana waqti aan waayay ayaa horta ka lifay waxaa jirta iyadana sheeko kale oo la yiraahdo xerowga xaaskiisa noqon sheekadaas masha Allah way dheeraad waxay noqotay 29 qeybood baa ka qoray ayadoo meel fiican marayso wiilkii xorowga ahaa gabar Canada ka yimid ka timid oo si wanaagsan u jeclaaday oo masha Allah isku dhidhiimeen bay ayadana iga hadhay laakiin insha Allah ayadoo buug arki doonta dib ma lahayd qarnaa taas laakiin waxaan jeclahay inaan qaybta koobaad sheekada kulankii murugada inaan idin bilaabo haddaba anaga haddaan nahay Soomaali waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo iminka dhalinyaro u badan oo buugaag qora waliba waayaan dambe waxaa soo batay dhalinyaro qora buugaagta dhiirigelinta dhowr buug oo aan akhriyay xaqiiqdii waxaa ku arkay waxyaabahan dhibsaday kamid yihiin guusho kaliya laga sheekeeyo oo qofkii maanta dhan guul uu kaaga sheekeenayo horumar uu kaaga sheekeenayo waana laga fiican yahay macnaha guusha in laga sheekeeyo horumarka laga sheekeeyo waxaa ka wanaagsan oo ka habboon oo qofka dhiirigelin u noqon karta qofka wax qoraya guuldarooyinkiisii inuu ka sheekeeyo marka guuldarooyinkaaga ka sheekaysid wadadii qodxaha badneed boholaha badneed adoo kabala-aanta soo socotay soo rafaaday soo silecday kugu kaliftay inaad guulaysatid oo qoraa aad noqotid oo qof aad dhiirigelisid waa inaad lasoo sheegi kartaa laakiin ma inaad tay soo xiratid oo buugaa qoray oo dhiirigelinta waa saan oo aroortii hore waa inaad kacdaayo waa inaad shaqaysaayo waa inaad wax seefgaraysaayo waa inaad waqtiga beeqaamisaayo ma asaas waxaan rajaynaya ilaha adoodma inay saxaan haddaba marka aniga aan sheeko qorayo waxaan u qoraa ujeedo waxaan u yeelaa dareen waxaan jeclahay qofka sheekada akhrinaya inuu iska dhex arko waxaan jeclahay sheekadeeda mar inay ka xanaajiso qofka marna inay ka farxiso marna inay rajo geliso marna inay wax xusuusiso sheekada intaas laga helo waa sheeko nuxur leh saa idiin sheegana qoraami laakiin waxaan jeclahay inta waxa akhriyay maadaama qoraayaal kala duwan oo sanado hore 20 sano 30 sano 40 sano 50 sano ka hor inay qoreen laga yaabo ay dhinteen aan la kulmay hadda fiiri meeshaas yaa 50 sano ma gaarin aniga fuaad ahaan laakiin waxay baa iga dhiman laakiin qoraa 50 sano ka hor wax qoray oo dhintay ayaan la kulmay marka saas ku yiraahdo kale durbadii maskaxda wahab ay ku leedahay waxa leedahay ninka muwaalan yahay
qoraa 50 sano wax qoray ama 70 sano ka hor wax qoray oo dhintay see uu ku leeyahay waa la kulmay waa la kulmay waxa la kulmay wuxuu qoray ee quruxda badnaa ee farshaxanka lahaa ayaan akhriyaa waxaan kala baxaa sheekooyin macaan iyo xikmado macaan oo noloshayda maalin walba aan ku kabo marka akhrisid waxna waxay la mid tahay adoo qofkii waxa qoray la sheekeysanaya la kulmay way faanteen oo maleen asxaabta marka kulankii murugada marka akhrinaysid iska xarkaysa waa sheeko laga yaabo inay ku xusuusiso waa aad wax la'aan ahayd macnaha waxaan ka hadlaynaa shilinka lacagta aadan lacag haysanin laakiin aad jecleed gabar qurux badan ama is jecleedeen wiil macnaha aad iyo aad kusoo jiitay oo nolosha is rabteen laakiin duruuf dhaqaale ay idinkala geysay waa sheeko kusoo xusuusinaysa mar qof aad rabtay oo aad nolosha aad siisay uu kugu cidleeyay waa sheeko kusoo xusuusinaysa mar aad adigu khalad ka gashay qofku jeclaa oo aad xumaysay dib u gocosho kugu beeraysa haddaba kulankii murugada idiin bilaabo kulankii murugada waxay dhex martay oo jilayaalka ah gabar la yiraahdo Salma iyo nin aad iyo aad Salma u jeclaa noloshooda iyo saaxiibtinimadoodana ay kasoo bilaabatay dugsiga qur-aanka qaar baa aaminsan dugsiga qur-aanka la iskuma jeclaado dugsiga qur-aanka la isku jeclaada inaa wax kasoo jeclaatayna macquul waaye soo sax maaha dugsiga qur-aanka ayay kasoo bilaabatay sheekadooda dugsiga qur-aanka malcaamadda hadaa qowlan tahay malcaamadda ayay kasoo bilaabatay marka ninkan mukhtaar ayaa la oran jiray gabadha yartaa iyo mukhtaar oo wiil yar ahaa markaas qadwadaagaa lahaa jacayl iyo waxba lama aqoonin goobta ay ku dhasheen iskuna barteen waa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee quruxda badan mukhtaar iyo Salma noloshoodii iyo farxadoodii qadwadaagii ahaayeen dugsiga qur-aanka waxay soo socoto waa la koray waa la weynaaday waxaa la gaaray macnaha heer la fahmo inuu jiro wax la yiraahdo jacayl oo mideeya laba ruux laba qof mideeya iskagana soo dhaweeya dadka kale midba midka kale uu ka helay uu jeclaaday waxayna is arkeen iyagoo is jecel laakiin way ku adkeed xilliga isku sheegteen jacaylkan inay xusuustaan Salma iyo Mukhtaar wuxuu jacaylkaasi muddo soo jiitamo oo saa la isu wado oo magaalada Garowe laga wada ogaado jacaylkooda Salma iyo Mukhtaar waxaa dhacday muddo kadib Mukhtaar uu dhameeyo dugsiga sare Salma oo gabar qurux u dhalatay qalanjo ahayd aad iyo aad magaalada caan uga ahayd ayaduna waxbarashada ay quruxda ka reebtay sababtoo gabdho badan ba waxbarashadu ay quruxda waxbarashada ka reebtay sababtay uga reebtay gabdhaha quruxda badanna markay muraayada isku eegaan waxay aaminsan yihiin wax walba ay dunida u baahdaan inay wajigooda ku helayaan inay jirkooda quruxda badan ninka kusoo jeedanayaan ku helayaan dabcan taas dadka qaarkood dood ayay gelin karaan oo anigu aan kamid ahay dadna waxaa laga yaabaa inaysan dood gelin inay yiraahdaan gabadhu marnaba kuma heli karto quruxdeeda wax walba ay rabto waa suurtagal nin macnaha quruxda jecel jirka gabdhaha jecel inay u gacan gasho
laakiin suurtagal ma aha in nolol qabow oo wanaagsan oo waarta oo weligeeda ay ka hesha ninkaas ay dabcan nolosha la wadaagayso shilinka ay ka raadinayso asaguna jirkan quruxda badan fiirinaya laakiin qalbiga aan eegeen haddaba gabadha Salma gabadh waxay ahayd noocaasa oo quruxdeeda aamintay oo waxbarashadii ka hadhay oo aad iyo aad runtii kibir eeba u sugnaaday aad iyo aad u kibir badan mukhtaar oo kasoo jeeda qoys iska danyara wuxuu go'aansaday markuu dugsigii sare dhameeyey in uu la hadlo qaraabadiisa qaar ka mida oo qurbaha ku noolaa kadibna uu Salmo reerkooda ka doonto haddii Salmo la siiyana ay meel degaan uu shaqo yar abuurto haddaba halkan waxaa laga yaabaa saxaabta iminka sheekada sida tooska ula socda in qaarkiin ay idin taabato waxna idin soo xusuusiso haddaba haddii aa khalad gashay qofkii aa ka gashay wax kaa codsanaya cafis inaa weydiisatid haddii khalad adiga lagaa galana qofkii kaa galay inaa cafisid waa sababaha aan macnaha sheekadan intaan qoray haddana iyadoo muuqaala kuwa aanan waxba akrin inay u fahmaan aan u rabo mukhtaar fiid oo fiid khamiis ah habeen khamiis ah fiidkeeda ayuu u yimid Salmo ay ballansanaayeen sidaa xusutaana Soomaaliya dabcan waxaa lagu sheekaystaa habeenkii jardiimada oo kale ayaa lagu sheekaystaa dhalinyarada iskugu imaadaa si qurux badan iyadoo dayaxi la arko neecaw qabow ay dhacayso garowna kuma wasi jirtaba markii habeenkii la yidhaahdo neecaw yaroo qabow oo reexaan leh ayaa dhacda Salmo is ag fadhiisteen wuxuu yidhi Salma in muddaa oo jacaylkeena uu kasoo bilaabmay dugsiga qur-aanka aynu soo wada soconnay maanta waxaynu noqonnay dad qaangaar ah anigu dugsiga sare waan dhameeyey waxaan jeclahay inaan jaamacad aado laakiin ka hor intaan aadin waxaan jeclaystay inaan isguursano oo aan reerkiina kaa doono sheekadeedna ka dhex galay markii halkaa marayso oo gabdhaha qaarkood guurka wiilasha ay usoo bandhigaan maadaama inta badan ragga ay dumarku ka sugaan inay guurka soo bandhigaan ayaa waxaa jira kuwo badan oo halkaas jacaylka ku burburiya xilliga guurka loo soo bandhigo nolosha xilliga ugu muhiimsaneed ah markuu inta usoo bandhigay Salmo oo fadhida intay istaagtay baa waxay tiri guur ايش guur waa maxay guurka sheegaysa waa maxay degdega Mukhtaar aawadi degdega muxuu yahay maxaa kaa qaldan caawa si wax kaa yihiin markaasuu yidhi waxaan doonayaa jacaylkii muddada badan aan soo wadnay soo baxnaaninaynay had wadaagga aan ahayn loox wadaagga aan ahayn jacaylkaasa waxaan doonayaa inaan ka miro dhalino weliba waxaan kuu ballan qaadayaa intaan jaamacadda kasoo dhameynayo in dhexdeena macnaha wax kale uusan iman si culays badan uusan inoogu soo siyaadin laakiin waxaan rabaa in qalbiga ii qaboobo intaa maqnaa oo jaamacaddii ka aadayo sababtaa Mukhtaar wuxuu rajeynaya inuu helo deeq waxbarasho oo dalka Suudaana waxay arrintii sidii ah ay ku socoto oo habeenkii sheekadu sii dhaaraato Salmo waxay ballamisay 3 habeen kadib inay Mukhtaar kulmaan ay go-aan soo qaadato sida ayaa lagu kala tegay Mukhtaar oo madaxu yara xanuunayo dareemayana niyad jab kadib ayaa gabadhii Salmo ahayd waxay la tashatay saxaabteeda ilaa gabdhuhu waa wada tashtaan rag iyo dumarba waxay weydiisay
u sheegtay inuu wiilkii mukhtaar ah uu doonayo inuu guursado. hablo badan waxay kula taliyeen maadaama mukhtaar cid danyar ka dhashay inaysan u habbooneen iyada nolosheeda iyo mustaqbalkeeda in mukhtaar nolol la wadaagto. waxayna kula talinayaan nin dibadda jira oo dhaqaale haysta ama dhoofin kara ama aroosyada ugu qaalisan garowga ugu dhigi kara inay nolosha la qaadato. mukhtaar ayay galabkii dambe kulmeen iyadoo xilligii ballanta kasoo hormarisay uguna tagtay dukaan yar oo hooyadiis ay lahayd wax badan lagu iibin. mukhtaar ayay salaantay kadibna waxay u sheegtay in ay doonayso inay la hadasho oo muhiim ay u tahay inay wada hadlaan. mukhtaar uu wadnuhu gariirayo aad wadnihiisu u garaacmayo ayaa waxay ku tiri mukhtaar wax badan aniga adiga waan soo wada soconay dad walaala waan ahayn laakiin waxaan jeclaystay jacaylka inaga dhexeeyay inaan walaaltinimo u bedelno. dabcan hadalkaas hadda afkeyga mu ka soo baxa anigoo fu-aal in badan dabcan hadda waxay daawanaysaa 18 qof. waxaa macquul ah in wuxuun aa soo xusuusatay hadalkaas in lagu yiri ama in aad tiri. mukhtaar halka uu taagan yahay iyo qofka uu yahay iyo qofka la hadlaya intaba wuu garan waayay, wuu khalkhalay. asagoo ilin kulul ay kasoo daadatay ayuu ka dhaqaaqay salmo horteeda. salmana sida ayay dhinaca gurigooda kusoo aaday. mukhtaar fiidkii ayuu haddana go-aansaday inuu guriga salmo tago. fiidka ayuu tagay, albaabka ayuu qaraacay. gabar walaasheeda ayaa ka furtay. salma igu yar ayuu yidhi. salma markii u timid ayuu haddana salma wuxuu ka codsaday inuu ka dhaadhacsiiyo sababta uu doonayo guurka. haddii khalad u fahantana inay caafiso uu iminka xitaa diyaar u yahay inuusan guur waxba ka doonin, uu bixi doono jaamacaddiisa aadi doono, wax walba ay rabtana salma iyo diyaar uu la noqon doono ay ka heli doonto, laakiin ay ballan ka qaado inaysan nin kale ka raaci doonin. salma waxay tiri jacaylka aan kuu qabo wuxuu iga ahaa qadarin walaaltanimo. ma jirto niyad jab ka xun in qof walaalkaa ah ku jecel shalay caalaheed waa ku jeclahay wax la-aan aawadeed inaa ku dhexdid. jacaylkii shalayta aan kuu qabay ee aan kuu hayay mukhtaaro waan ku jeclahay aan ku lahaa wuxuu iga ahaa qadarin bini aadanimo. adigu unbaa ilahaa waan ku jeclahay inaan ku niyad jabiyaa diidanaa, laakiin ani maba jecli wiil reerkiisu dan yar yahay oo waxba haysanin. mukhtaar waxba iima awoodid aniga. hadalkaas ay ku tiri aawadiis mukhtaar wuxuu ku noqday in waxauna go-aan ku gaaray inuu ka tahriibo soomaaliya uuna naftiisa ku biimeeyo saxaraha. mukhtaar muddo 2 bilood gudahooda ayuu ku tahriibay oo ku tegay ilaa Liibiya. waxaan rajaynayaa hadduu eebweyne idmo qaybta labaad inaan halkaas idinka wadi doono sheekada kulankii murugada. ilaahay hadduu idmo waxaa noo balanaa maalin kale iyo qaybta labaad. haddii aad sheekada ka heshay fadlan asxaabtaada la sii wadaag. haddii ay jirto waxaa ka faa'iiday fadlan nala wadaag. haddii dareen gaar ay kuga abuurto khaasa oo aad jeceshahay inaad nala wadaagtid oo soo dhaweynaya. haddaad jeceshahay si khaasa inay la wadaagtidna sidoo kale inboxka ayaa igu soo diri kartaa. waa walaakiin Fuad Qabyaaladiid oo sheekada kulankii murugada qoray. idinlana dambi ha ka gelin qalbi qof bini aadana. waa mahadsantiin. intaasaa kulankii murugada uga baxay.
waxaan rajeynayaa asxaabta inaad ka heshaan. marka insha allah sheekooyinkan waa ku dadaali doonaa biidnillahi alkarim inaan idinla wadaago. waxaana jeclahay sheekooyinkan inaan soo geliyo YouTube channelkayga. haddii aad YouTube isticmaashaan oo kale waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe garaysaan. sheekadan iyo kuwo kaloo badanna biidnillahi alkarim waa idinla wadaagi doonaa. waxaan sidoo kale jeclahay inaan mid kalena idinku daro oo ah in wax la qoro waxna la aqriyo. waa mahadsantihiin. waa walaakiin Fuad Qabyaaladiid oo idin leh dugsi male qabyaaladi waxay dumisaa mooyaane. guuleysta.